بسم الله الرحمن الرحيم كل واحد ما بخيار تهود إن جل حد يداي ملك ستي هذا عالم ككتشوك تاع أم وقال كي يبدي كسو قاريو كسو لو هذا وركي في نمو يدي كمانية استوديو أنا كل إن هاي مجال دهرجيسة وحنا يدي ورا مدونتا هدي رب رالي كنقدو أنا بقول نشاط فرحان عليا وده بدو ورك عالم كات كدا وان دونتا أنا وحاكم ده دهونها الصومالية يوفتي وسيرة وهو جامين يو أي سفر وك اعتمادي ذلك السودان madaxweynaha Soomaaliland ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula yeeshay wafdi ka socda midowga Yurub waxayna ka wada hadleen doorashooyinka Soomaaliland xogayaha duulista ee xisbiga mucaaradka ee wadani Nuruddin Diini ayaa sheegay shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo maamusha madarka magaalada Muqdisho lagu wareejiyay garoonka diyaaradaha Ciigaal International Airport xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa taageerayaal ku soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. Ururada ku midoobay dalada Tisqaad ayaa ku biiray xisbiga maxaafadka ee kulmiye. Xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa kulan ugu qabtay magaalada Hargeysa mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee gobolka Gabeele. mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa kulan ugu qabtay magaalada Hargeysa mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee gobolka Gabeele. Wasiirka madaxtooyada Soomaaliland ayaa ku amaanay Suldaan Mustafa Maxamed sida uu uga shaqeeyay. xuduudda Soomaaliland iyo Itoobiya. magaalada Burcana waxaa lagu caleema saaray Suldaan Barkad Cabdishaybe. xisbiga maxaafadka ee kulmiye ayaa arrimo sharafeed u sameeyay taageerayaal ku soo biiray xisbiga. daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan bay intaynaan u gelin aynu ku nasanno qadar adeega bulshada.